xisbiga muxaafidka ee kulmiya ayaa munaasabad ballaadhan oo soo dhaweyn u sameeyey. Taageerayaal tiro badan oo kusoo biiray xisbigaasi oo kasoo jeeda deegaanka gooda weyn ee gobolkaasi Saaxil waxaana horkacaysay Khadan Cabdillaahi Maxamuud. Munaasabadani waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga kulmiya ee Maxamed Kaahin, wasiiro, siyaasiyiin iyo xubno kale oo tiro badan, iyo taageerayaashii tirada badnaa ee la soo dhaweynayey. Intay munaasabaddaas socotayna waxaa laga jeediyay hadallo kala duwan oo intooda badan la xidhiidha xisbiga kulmiye. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirada iyo xubnihii kala duwanaa ee ka tirsanaa xisbiga kulmiye, waxaana tilmaameen iyaduna dhinaceeda wax halkaasi hadallo kala duwan oo intooda badan u badnaa mahadnaq ka jeedisay Khadan Cabdillaahi Maxamuud waxaanay tilmaamtay. ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo gabagabeeyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga kulmiye Maxamed Kaahin, waxaanu tilmaamay adanadii maanta nabadda waxaa ka bilaabay kulmiye waa la burburiye.
اسمان احمد اسمان تلفزيونك عالمي جاي ستار مقالة هرقيسة.